waxaad yiitan inay dowladda la shaqeeyaan waa puntland. Anaan qarihii shirarkii la wada qabto, shirarka la wada qabto ayaa inay kasoo qayb galaan diidan cid wax ka qaba kartana idin kale idinkuma jirto, anakana uguma jirto. Inta kale dad isheesteesto waa jiraan, taas waa taas waa soo hirtay doorashadadba. Anakoo isla jirta labada aqal aan go'aaminay in laga gudbo qof gacanteeda ceshatana ma jirto. Kulli gacantaan wada taagnay waa ansixinay. Waxaa ku soo hirtay dowlad goboleedeeda kale oo isu tago, mid walba qulufka ka taagan ayaga iyo dowladda inay xaliyaan maahane. Sanatarradayna ma xalli karo. Hadda nin guddoomiyaha inta ka ah iyo aniga hir shabeellaana labada gobol ayaa iseesta xalli ma karin, aniguna ma xalli karin. Dadka kalena sidoo kale waa doorasho qofiicada ayay u socotaa. Horta doorasho khilaaf dadka madaxda ka ah dowlad goboleedeeda dhexdooda inay ka heshiiyaan iyo akhyaartooda ayaa laga rabaa. Qaraabadan istiltilayso meel walba waa jiraan, cadow kaloo isku darana waa leeyihiin. Ayagana ayaga iyo cadowgaas dhexdooda ma geli karno. Ayagaa waxaa la rabaa maskaxdooda inay ku kala socdaan. Waxaa soo hiray qola dhaqaale laga gooyay ma jirto. Puntland 750 ay shaqaale ahaan lacag ku qaataan. Aniga gobollada ka soo jeedo dowlad goboleedkayga waxaa wax ku qaataa 750 ogaada. Waxaa ku xigo galmudug 250 ku qaataa. Waxaa ku xigo koonfur galbeed 500 wax ku qaataa. Waa shaqaale kaliya. Waxaa la rabaa marka qofti sedboob qabtay haddii haddana ay xaqiraad qabto iyo imaan darro meel la geeyahay ma naqaan. Anaka gobolkan 5 milyan aa degan, xaquuq ay leeyihiin ma leh. Dadka waa nabadgelshaan, waa soo dhaweeyaan, madaxay u saaran yihiin. Anaga iyo nama kala jeclo iyo ninki meel kale ka yimi waa la xaqiraa, waa la xogtaa, xaqooda lama ogola. Yah, xaqooda lama ogola. Waxaa waaye hooyadii cunuga siray uu qariinahay uu xoganahay. Waana sidaanaas kale waa u deeya, waana xumbaarsantaha saasoo kalaan nahay. Warka waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.